Atık çoğun ilatı da bir etmen ki ağız. Uçaydı var bir hınca şirket dönka kalfalı gibi sagariye sudanat kalfalı gibi afartanat kalfalı gibi afartanat var bir hınca da gülah halaga var akhriyey sagariye la atık ki bir şey lahad laba kuruya sagariye taban ki var bir hınca gudiga çoktada waxaan akhriyay mudane axmed ducaale ee 19 bishii 6 2019 kii warbixinta shirkadoonka 27 bishii 7 2019 kii warbixintii gudiga deegaanka ee xeerka macdanta xeerarka guluhu ka dooday kalfadhiga ah waxaan ka doonay xeerka ka hortaga maalista lacagta xeerka xaqsiinta iyo hawlgalka ciidamada iyo xeerka macdanta xeerarkii guluhu ansixiyay waxaan waansaxnay laba xeer baan waansaxnay kalfadhigii dhaweeyto xeerkii xeerka hortaga meedhanka lacagta oo inaan saxnay 22kii bishii 7aad 2019kii oo madaxweynaha loo gudbiyay iyo wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka 22kii bishii 7aad 2019kii oo golaha guurtida loo gudbiyay xeerkaas wuxuu ku maqan yahay golaha guurtida waxaan kula saxnay xeerka nidaamka garsoorka oo isaguna ku maqan guurtida ku maqan xilalkii aynu mas-uuliyiintii qaran ee la ansixiyay waxaa la ansixiyay Cabdirsaaq Cali wasiirka wasaaradda cadaaladda waxaa kaloo la ansixiyay Cumar Cali Cabdullaahi wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaa la ansixiyay Cabdinaasir Caydiid Maxamed wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la ansixiyay Farxaan Aadan Haybe gudoomiyaha gudiga shaqaalaha xeerarka gudiyadu gacanta ku hayaan gudiyada golaha xeerarka gacanta ku hayaan oo gudoomiyuhu dhowr jeer digala hadlay xeerka dakhliga shidaalka gudiga dhaqaalaha haysa xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka gudiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah haysa wax ka bedelka xeerka saxaafadda gudiga arrimaha bulshada haysa xeerka ka hortagga argagixisada gudiga arrimaha gudaha haysa wax ka bedelka xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta gudiga arrimaha gudaha haysa wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ciqaabta guud gudiga cadaaladda iyo garsoorka haysa xeerka gariiqaanka guudda waxa haysa gudiga cadaaladda garsoorka iyo xuquuqul insaanka xeerarka golaha horyaalla kuwa yacni golaha imika dhex yaalla weeye loo codeynayo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada codeyn buu taagan yahay xeerka macdantuna codeyn buu taagan yahay gudiga joogtada waxqabadkii gudiyada gudiga joogtada waxay kulamo iyo xog wareysi la yeelatay mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasaaradda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay kala hadashay cabashooyin iskuulada gaarka loo leeyahay loo soo gudbiyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha way la kulantay wasiirka wasaaradda caafimaadkana way la kulmeen gudida dastuurka garsoorka iyo xuquuqul insaanku waxay gudidu kulan hawleed u qabatay xeerka gariiqaanka guud xeerkaasi u qabatay kulan hawleed gudiga dhaqaalaha iyo ganacsiga waxay safar ugu baxday goobaha dakhliga gobollada dalka iyadoo gudigu isku qaybisay laba qaybood oo kala tagay galbeedka iyo bariga gudiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah 30kii bishii July gudiga arrimaha iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta ee golaha wakiilada waxay la yeelatay kulan xog wareysi ah wasiir xigeenka markaana ahaa kusimaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta shirkadoonka golaha wakiilada oo CCTV kamera kala wareegay UNDP wufuudda dalka timi ee shirgudoonku la kulmay July 18kii 2019kii shirgudoonka golaha wakiilada ayaa kulan la yeeshay wafdi qaramada midoobay ka socday oo kuurgalaya xaaladda xuquuqul insaanka ee dalka kulanka laba geesoodka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane baashe maxamed faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka axmed yaasiin sheekh cali wafdigana ujeedadiisu ahayd xuquuqul insaanka dalka iyo xeerarka khuseeya golahu gacanta ku hayo iyo sidii loo dardargelin lahaa waxayna ka hadleen xeerka saxaafadda kufsiga iyo xeerarka booliiska shirgudoonka golaha wakiilada kulan la yeeshay wafdi uu hogaaminayay safiirka EU-da u qaabilsan somaliland iyo soomaaliya ambassador nicolos safarada dibadda wafdi golaha ka tirsanaya waxay u baxeen dalka Uganda
arintaa soo warbixinteeda oo lama istiraan gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda uu la siin doono warbixintiina la idiin qaybin doono wabillaahi towfiiq warbixintaas saasay inoogu dhamaatay.